khilaaf aada u xoog badana oo sababay in ay dhinacyadu isugu hanjabaan xilka khaadis iyo burburin xisbi ayaa dhex maray maayarka magaalada caasimadda ah ee hargeysa cabdikariin mooge iyo sidoo kale madaxda xisbiga mucaaradka ah ee wadani wa oo ay ugu horreeyaan xirsi iyo sidoo kale cabdiraxmaan ciro xogahaan helnay waxaay muujinayaan in xisbiga waddani xubnaha ugu sarsarreeya ay ku hanjabeen isla markaana ay ka shaqaynayaan sidii khilaaf looga dhex abuuri lahaa maayirka magaalada caasimadaah ee hargeysa mooge iyo sidoo kale golaha deegaanka ee magaalada hargeysa si gebi ahaanba xilka looga xayuubiyo cabdikariin mooge oo hadda xisbiga wadani uu eedo kala duwan u jeediyey xogtaaan helnay waxa ay muujinaysaa E e in si toos ah ay uga caroodeen xirsi iyo sidoo kale cabdiraxmaan ciro isu soo baxyada iyo sidoo kale fagaarayaasha indhadaraandarka leh ee boqolaalka kumanaanka iyo sidoo kale malaayiinta taageerayaasha xisbiga talada haya ee kulmiya ay isugu soo baxeen gudaha magaalada hargeysa guddoomiyaha waraaba utaaga ah ee aan macnaha badan lahayn ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ninka lagu magacaabo xirsi ayaa la sheegay in uu arintan ka muujiyey saluug xoog leyo caro wuxuuna si toosa ugu eedeeyey fashilka ka haysta magaalada hargeysa maayar mouge oo uu tilmaamay inuusan si dhaba uga soo bixin shaqadiisii balse inta badan uu kiira jabaan qosol iyo sidoo kale hadallaa jiijiido bulshada la dhex taagan yahay ninkan lagu magacaabo xirsi ayaa la sheegay in uu si dhaba cabdiraxmaan cire ciro ula wadaagay oxogtiisa isla markaana uu ku aqriyey wahadallo warar iyo sidoo kale tusaaleyaal kala duwan oo uu si dhaba ugu muujinayo in xisbiga waddani aysan inta badan taageera toosa ka heli doonin gudaha magaalada hargeysa wuxuuna xirsi ku doodayaa haddii xirsi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo maxamuud xaashi ay dhex galeen beelweynta habar jeclo islamarkaana ay ka soo raadinayeen codad iyo sidoo kale garabistaaga muxuu yahay fashilka haysta ayuu yidhi gudihii garxajiska aawey ciidogale oo aan waxba laga hayn mooge muxuu noo xisaabsan yahay iyo su-aalo kale ayuu xirsi hordhigay ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan ciro ayaa la sheegay wixii markaas ka dambeeyey in uu qadka taleefanka ka wacay maayar mooge oo isagu safarro kala duwan ku jiray islamarkaana uu si toosa ugu canaantay inuu shaqadiisii kasoo bixi waayey deegaano kale safarro kale iyo meelo kalena cabdiraxmaan ciro waxauu si toosa ugu dhaliilay ninka lagu magacaabo maayir mooge inuusan diyaar u ahayn shaqadii rasmiga ahayd ee lagu talagalay oo ahaa in uu ka shaqeeyo magaalada hargeysa oo uu yahay maayarkeedii iyo qaabka rasmiga ah ee dhanka codbixiyaasha taageerayaasha xafladaha iyo waxyaabaha la midka ah looga shaqaynayo cabdiraxmaan ciro waxa uu hordhigay maayar mooge sababto ay ku dhacday in marwalba oo xisbiga talada haye ee kulmiye uu dhiganayo xafladiisa olo-olaha ay u soo baxayaan kumanaan boqolaal iyo malaayiin shacabka hargeysa ah halka maalinka xisbiga wadani la waayo gaadiid lagu qaado la abaabulo dhibaato weyna laga maro mooge ayaa inta qoslay waxa uu ugu jawaabay sida xogaha aan helnay ay tibaaxayaan guddoomiye musharax mudane maxaan ka qaban karnaa haddii xisbiga kulmiya dadka hargeysa ay badankood taageersan yihiin isaga oo weliba qoslaya ayuu yidhi anigu ma anaa xoogi kara codkaygii waa ka baryey way itaageereen wax kale oo aan ku samayn kara ma le balse waxaan u baahannahay oo keliya inaan bedelno qaababkeenna istaraatiijiyadda iyo habdhaqankeenna islamarkaana aan ku talagalno sidii hargeysa aan cod badan ugu heli lahayn ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro ayaa waxa uu si toosa ugu celiyey su-aal u muuqatay in ay qallafsanayd oo uu cabdiraxmaan ciro ka carooday qosalka iyo <im> sidoo kale hadalkii ahaa in shacab ka hargeysa haddii ay doorteen iyagu kulmiye aan waxba laga qaban karin wuxuuna ciro ku celiyey adiga yaa keenay dadkii codka ku siinayey soo innaguma aana keenin oo kama aana shaqayn oo dadka iskuguma aanan kaa duba ridin oo ma aannan qasbin inay adiga kuu codeeyaa mooge ayaana waxa uu si toos ah ugu jawaab celeeyey in uu dadkiisa isagu la hadladay codka ka baryay oo la olo galay islamarkaana uu og yahay in lala shaqeeyey balse aysan jirin wax afka loogu guray waxaana uu mooga si kale usii yidri xisbiga waddani haddii uu shala lahaa awoodda intaas la-eg maxaa iska beddelay maanta soo ma ahan in awooddiioo kale uu mar kale heli karo muhiimna ay tahay in si toos ah uu u raadsado codkiisa marka laga tago dadkan tirada badan ee kulmiya uu soo bandhigayo hadallada ayaa la sheegay labada nin in ay meel adag ka gaartay islamarkaana ay si toosa dhowr jeer hawada isugu mariyeen ama ay taleefanka isula wadaageen ereyo taagtaaga hadallaad adag iyo sidoo kale jawaabo u muuqda inay yihiin kuwa laga baaqsan karay oo aan munaasib ahayn arintaas markaay dhacday ciro si toosa ayuu uga carooday hadallada ninkan waxaana mar kale uu si toosa arintii ugu celiyey xirsi oo isaguna la hadlay maayar moge xirsi ou markii hore ka shaqeeyey maayar moge iyo sidoo kale iskudhaca cabdiraxmaan cerro isla markaana maayarku uu si fican ula socday dhaqdhaqaaqyadiisa ayaa ay howshu meel adag ka gaartay xirsi ayaana waxa uu si cad ugu yihi maayar moge waxaan keenayaa codka habar jeclo oo aan u keenayo xisbiga wadani adiga oo garxajisa waxaad keeni weyday codkii ciidogale wuxuuna si toosa ugu yidhi adiga ayaa lagaa rabaa codka ciidagale iyo isu soobaxyada waddani in si dhabal looga dhex arko agoodda ciidagale balse haddii aysan taas dhacayn waa inaad isaga gurtaan gudaha hargaysa iskana deysaan sheegashada idinkoo ciidagale ah aad sheegataan inaad magaalada hargaysa agood ku leedihiin deegaan u tihiin una badantihiin mooge ayaa si adag arrintaas uga jawaabay waxauna wa sheegay in isaguuusan cid ma telin beel ma telin qabiil ma telin balse xisbi uu ahaa shalab xisbigu haddii uu ka qaatay qorsho ah in wax walba qabiil lagu keenana maayar mowge waxa uu si cad u yidhi anigu qabiil waxba kuma keeni karo haddii idin istaraatiijiyadiinna ololaha habdhaqankiinna ballanqaadyadiinna iyo sidoo kale bulsho adeeggiinna aan lagu qancin qabiil idin ma keeni karo idinkumana qancin karo maayar mooge oo hadalka sii wata ayaana yidhi ciidogale waxa ay leeyihiin xisbi ka weyn xisbiga waddani haddii qabiil ay cid ku taageerayaan ama ugu codaynayaanna waxa ay u codaynayaan xisbiga ucid oo kaba weyn xisbiga waddani islamarkaana uu ka soo cararay kana soo baxay ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro ee hadda xisbiga waddani hogaamiyo waxaana maayar mowge uu si dhaba u dhaleeceeyey habdhaqanka xirsi iyo sidoo kale cirro oo u sheegay in ay shaqadoodii ka dhigteen qabiil wafadeexad ceeb iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la mida arrintaas ayaana waxa ay muujinaysaa sida ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa u xoojinayaan wax kasta oo la xidriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro xilligii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen waxaa hadda la soo warinayaa in xisbiga waddani ay ka shaqaynayaan sidii maayar mooge culays loo saari lahaa loogana herkeeni lahaa golaha deegaanka magaalada hargeysa iyadoo ay rabaan in gebiyahaanba xilka kaadis lagu sameeyo balse maayar mooge ayaa markan waxaa uu garab ka helayaa xisbiga talada haye ee kulmiye oo iyagu diidan fadqalala siyaasadeed oo la geliyo magaalada hargeysa sababtoo ah magaaladan codka ugu badan waxaa iska leh xisbiga talada haye ee kulmiye dhuuxa wararka أمرها ودونك غوتر الجرينة وأنت سامان الله